munaasabadan oo ahayd misir arsara loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyay afar murashax oo tartamay golayaasha wakiilada iyo deegaanka kuwaas oo kala ah Cabdi Saleeban Jaamac Bade Yuusuf Ismaaciil Warsame oo tartamay golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Faisal Maxamed Faarax oo tartamay golaha deegaanka degmada Burco munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga uu injineer Faisal Cali Waraabe Uqaal Salaadin Haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale uqaashi wax garadkii soo xulay 4tan murashax iyo madax dhaqameed munaasabada ka hadlay waxay bogaadiyeen una duceeyeen 4tan murashax maanta ma noqon doonaan xildhibaanadan soo xulay kuwa hargeysa fadhiista ee waxay noqon doonaan kuwa inala qaybsada dhibka iyo waxtarka iyo horumarka hadda soo kordha waa afar aqooniyahan afar aqooniyahan weeye xusbiga wax weyno waxay leeyihiin hooyay hooyay Soomaaliland xusbiga maanta uu hooyad iyo aabbaaba ahi waa ucud beelweynta daahir faarax iyo gaashaanbuurteeda haddaanu nahay waxaan si mug leeyahay miisaan lagu soo dooranay afarta musharax ee halka ku qoran guddoomiye si waa naga guddoomaysaa afartan musharax waa naga guddoomaysaa waa afar aanu isku raacnay afar aanu soo xulanay weeye war waxeedii ka xumaan jiray baa dadka ka xun markaa xildhibaanada noqotaan waa garanaysaan maanta idinkoo baahihii baa ogeydeen ha loo adeego dalka iyo dadkaba ku boorinaya musharaxiinta maanta jooga haddii la ka dhigo inay guulaystaan kana dhiidhiyaan arrintaa inta badan soo jirtay oo sistamka ay wax ka beddelaan tartanka iyo kaambeynku marku bilaabmana waxaanu noqon doonaa kuwa soo baxa ugu faraha badan xusbiga iyo inamadaba waxa weeye korha loo soo qaado la soo xulay dhul badan baa laga maqli doonaa musharaxiin weeyaan nimankaa waxaan leeyahay iyagana ilaahay ha ku guuleeyo waa afartan xildhibaan codkooda way sitaan saayidna way hayaan xusbigaanu meelaha xusbiga ku deeqa codkaanu noqon doonaa saayidka ku yaqaan afartan nin ee la soo xulay ee maanta taagan ilaahay waxaanu ka maryaynaa inay ku guulaystaan afartii musharax waa soo xusheen waa soo sharafteen madashii baa keenteen haddaa cadka siisaan weey waxaan leeyahay ilaahay halkaa laydii soo saaray ha idinku guuleeyo waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa musharaxiinta waa aqbal aan ogahay inay noqon doonaan niman hogaamiya dalka si fiican hogaamin doona qaarka lagu soo socdaan waxaad dareemaysaa in Burco xusbiga ay maanta taageersan tahay oo ay xusbiga tahay baad dareemaysaa ruuciday guulaysa gola yaashaa ugu hore alaa xisbiyada dhammaan xaakinkooda noqon halkan isugu timi oo ay keeneen afartan musharax annana waa hambalyeynaynaa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa mar haddii laandheeri kugu soo biiray maanta xisbigaagii uu ku biirayna waxaan u malaynayaa haddunbaa xusbigii shuushku ka kacayaayo dib dambe loo odhan maayo Faisal number 3 buu ku jiraa aynu dooranaynaa xinimadani waa inay noqotaa dadkani dadka adharkooda u diyaara annagaa bilownay geedka aanu beernaa ma qalalo afarta murashax loo qabtay munaasabadan iyaguna halkaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen taageerayaashooda shaqo tagiga ma aha laakiin waxaan isleeyahay aqoon aan baranayo waliba heer jaamacadeed 12 sano oo arday aan wax ku baro iyo mid aan dan guud kaga shaqeeyo weyna aanan weligay intaan ku shaqo tagay bil mushaar ku qaadan ayaa isleeyahay xariga kaga jaro degmadaada iyo dadkaaga ugu shaqee nin mushaar u baahanna walaahi ma yihi sidaa markay tahay ee maanta aad ku doorataan mushariiciintiinni ee aad ku soo baxdaan ee aad ku najaxdaan ha noqonina dadkii martidaha ee weelkii wax lagu sideeyey daldaloolyay bilaahi calaykum doorashada 2022-ka markuu guddoomiyuhu soo taago sidaa imika ugu soo urteen ugu codeeyo oo soo saara waxaanu ku rajab qabnaa inada insha allah aad codkiina si dhaba noo siisaan oo sidaa maanta u soo baxdeen muuqataanan insha allah aad u muuqataan mahadnaq xagga beelaha daahir faarax iyo gaashaanbuurtiisa oo na soo xushay iyo taageerayaashan anuu kollay inaan hormood ka noqon doono waxyaala badan oo dadku tegayo oo ugu horeeyo dan yarta oo dhalinyada shaqo loo abuuro waxaa jira ilaa 30 wasaaradood wax ka badan bayn leenahay waxa uga hargeysay fadhiyaan caqli ma aha in gobollada kale lagu shaqo lahaado marka waxaan ku ballan qaadaynaa wasaaradaha in gobollada kale qaar loo soo raro oo Burco weliba caasimada ku ugu caasimada labaad
kuwa waaweyn la keeno aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa waqtigiina aadna siiseen ee ilaa iyo maanta aad dantiinna gaarka ah haddii ay hablaha tahay iyo hadday cuqaasha tahay aad noo hurteen ee ilaa iyo maanta aad noo fadhideen aad baan idinka mahadcelinaynaa isbeddel baynu u baahannahay aniga waxay igu kalifay golaha deegaanka markaan arkay ciyaalka gobollada soomaaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda gudoomiyaha xisbiga oo injineer faysal cali waraabe iyo xoghayaha duulista iyo hawada xisbigaas oo munaasabadda ka hadlay waxay bogaadiyeen 4 murashax iyo beelaha soo xulay aanka loo raaciyo in maalinka codka aynu si wanaagsan ugu codayno yaan la isdhiganin waxaan idiin sheegaynaa inaanu xisbi xaamid ka aqbalay inaanu insha allahu tacaala aanu sharaxno 4 musharax waad ka aqbal waxaan ka baryaa subxaana watacaala inayna soo baxaan u noqdaan qaar dalka iyo diintooda oo hiliyaa noqon inaa ka barisa ee soo soocay dhalinyaro saqafiin ah oo iimaan leh oo gurmad oo waa gurmad jaamac salebaan cumar bulsha tv magaalada burco